بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وحنا ونكسنا خيار تهاود أن جد عونا ساي ميل كستو مقل كي عود كي يجي مقال كي يجي بيدين كسو قاري كلنتي وحنا ونكسنا هل كن وحرمت كوباد ستار تي في كل أيها المجال ده هرجيسا كل سودا وذا وروح يعني دي كاي نار لذا سمالي دو دكتي يجود هام بعالم كان يجونا وحنا هاي حريم محمد كوسار قد بذا وركي يجي قوة ويند كبر عن تونتانا صاحب يال وح كمذا ku dhawaad 20 qof ayaa ku geeriyooday tirayntaasi ka badanina way ku dhaawacmeen laba qarax oo isxiga oo habeenimada xalay ay ka dhacay magaalada Baydhabo wasiirka hawlaha guud ee guriyeynta ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo gaaray magaalada Gabeley majliisinta gobolka Hawd oo soo bandhigay gaari noociisu yahay cagaf oo uu yeelan doono gobolkaasi Hawd gudida joogtada ah ee golaha wakiilada Soomaaliland oo safar shaqo ku tagay magaalada Berbera eheelada marxuum dab ugu dhintay caasimadda Hargeysa oo fariin u diray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa mas'uuliyiinta shirkadaha Najax Construction iyo sidoo kale Haas Petroleum oo si wada jir ah xaliga uga jaray dhismaha ay shirkadda Najax Construction Company ka hirgelisay gudaha magaalada Hargeysa akhyaarta hawada naga daawanaysay wararkan dhinaca caalamkana waxa ugu waaweyn madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Mr. Donald J. Trump ayaa aqalka cad ee dalkaasi Mareykanka looga arimiyay ku qaabilay baadari uu dhashay dalkaasi Mareykanka oo muddo gaaraysa 2 sanadood ku xidhnaa dalkaasi Turkiga. Intaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweynaad. Haatan daawan doontaan qodobadaasi iyo kuwa kale intaynaan u gelin faahfaahintooda. Ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.